قتال قتال عليك اول ولا يسمع هادئ نوه اول باب سمع دينا عليك اول ولا يسمع هادئ نوه اول باب واول باب ونيمتي انوه هنشان بها الوان هيا هيا ونيمتي انوه هنشان بها الوان ما شاء الله لك موعدي سو هو مالي ويلي قبر ويلي قبر راجي انا ربتي ام بوركي كحير كحرني كحرني ولقى ايا هاو كدغاي كدغاي ولا هلو اونينا هاور حنغا ايمان نيغا ايمان بلاليه وخايس ده خاين ليه اسمدي اسمدي بقال كي شي دخان ودارا ميش ابو كدا وعيد الدليل هدوى الداد وعيد الدليل هدوى الداد يا ارو نظيفه ما شاء الله تدبا وسو غرما دو غبا يا لو سو ترشه سو ترشه قال لا غاري شي دان لا غبا غبي غوان بالا غارو شي دان لا غبا غبي غرما دنتي في دي سايغلا هدبا ندين هيا انتي غرما في دي سايغلا هدبا ندين هيا ما شاء الله وات كو غولاي ساتي خين غوبتي ادربتي ولي باجبي هنا ما هم باني دي ان غوغلا قال ان نوتي هين ولا غار انا يا قال ان نوتي هين ولا غار انا يا علي يا غوادي ديسكو جيشاي اينو ناي war maanta goobani miyo shara habaanu gaardina ee gabdhihii aan jeclahaya maanta goodashataag innagana soo gaba gabe heyay uraahan nagaali ogulka soo hooyay gado hoodkan gado hoodahay gunta goobtadii dashara hafbaad giblaha dhigtee gartina kala qaateennaba hadbay gudoonsadeen gabayanabadii iyoge heerarroaha tirsheen gamcaha isqabsaadee faraxa hadbay ku gaahardiyeen war gamcaha isisaaree faraxa hadbay ku gaahardiyeen gacal walaala ahoo isga har gartaba hatihiin iyo garaabi sisi iyo marka hayow shugaal axsanta gasiin isla soo cuno hoo isla soo guntaal war gabyaayaa sari iyo abwaahan gamurahatihiin gayiga soo maali gaba haygooduu gilgil murtida gaarsi iyo soo hoo maali geeska gees murtida gaarsi iyo soo hoo maali geeska gees waan agna laabu wada garto hoo aan xumaahan tagaal war gumbaa isku kii indirtiyo hoo gool xumaaha goglaal gumbaa isku kii indirtiyo hoo gool xumaaha goglaal shaydaanka warka kala gudbiya hayuu idiin guryaami shaydaanka warka kala gudbiya hayuu idiin guryaan oo idin kala geey nir maraka hale taga allayaal gabdhihi soo gaba gabe hayuu gartii nagaal wanaaga u gaayid fado hoogasiyada u baal gara sharabisi iyay gara hadaanu xiirahaya wax kala ka magahare ama hanba u gigsiinaya gardalad baatihina we heeraadu gara shadeer gobaatihin sharaf loho hoo an laga harikaar galoola an chaabiyo nasa habga murahatihin gobama an mudare adi hinka gudohuntaytaas warana gabaygii inagoo holbaan ka dhaalinayaa
مسانا قادها اي قوي هيوك قابين ما. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ورويد خليفة وآدي آدي لين سلام يسا أصحابتي يرمان فاميلي جميل بأدون كده فيس أكجوكتان أنا كوافي عن هاي إن كانوا حائدين رجيني أنا في عنتهين ما تبحان أصوى قلي إنا كلاغي يبقى تفر حدا اللي بدأ أبوان فرتون كرتا فرتون شانو oo dagaalkoodii iyo muroonkoodii maanta soo gabagabeeyay isna xabeeyay isna caafiyay aad iyo aad iyo aad baan ma aragtay idin ku faraxsanahay idin hanbaliyeenaya run ahaantii anigu aan labadinaba aqoon saas idin lahayn korkoo iska dadka korkoo iska wada yaqaana anigu aqoon saas idin lahayn ba waxaan isku dayay inaan labadina idin dhexgalo oo midalba de qofka markaadan aqoonin oo dabeecadii sar aqoonin wajiga harta kala ma karo waa qofku ku cayn kara marka anigu taa og ayaan waxaan isku dayay inaan ma aragtay labadiina idin dhexdhexaadiyo inaan bal hadaan wax dhexdhexaadin karo oo inta tabartay adeeg inaan ka qayb qaato aan isku dayay af iyo adin waan ka qayb qaato ma yareysto dagaalkiina waxaan leeyahay saameyn weyn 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 buu igu yeeshay run ahaantii marmar waxaas dhahaa social media waa fidna naloo soo diray marmar waxaas dhahaa waa nimcaan naloo soo diray markaa arko waxyaalaha xun xun iyo balaayada isdaba mareysa I was like waxaan fidno waaye intee sana waxaan sii jirayaan bal ilmaha dhali doonta ilmaha dhali doonaan maxay noqonayaan mar markaan arko wax wanaagsan oo lagu qabtana waxaan dhahaa waa nimco ilaahay noo soo diray marka waxaan ka dhigaynaa inuu yahay social media nimco ilaahay noo soo diray nimco walbana nusqaanteeday leedahay markaan arko qof miskiina ee shalay halkaas yaalay ee maanta 100,000 loo aruuriyey waa nimco hadda labada gabdhood waxaa laga yaabaa haddaan social media dagaalkooda soo gar lahayn inaan maanta xafladaas quruxda badan ee ismaxabeynta aysan dhici lahayn social mediahii oo dhan baa gelgashay dhalinyaradii asxaabtii gabdhihii tiktok wii aanbaasaa ka dhex shideen marka waxaan aaminsanahay dhawaaqii gabdhaha abwaanada iyo buraanburadii iyo wixii social mediahii inay sabab u ahayd labada abwaan in ma aragta meel la isugu keeno oo maanta gacanta la isku saaro wallaahi billaahi quwaddeena aad bay maaragtay u tira badan tahay waxaa laga yaabaa haddaa social media jir leh labaa gadhood intay baanga soo qaataa inay isli iyagoo isli waa dadku iska socdaane meel maray midalba baanga sirka looga dhufan lahaa bika dad isku xanaaqsan dabar isku xanaaqsan wax walba aan laga fishaa anigu waaba nibi cabd dagaal waxa iga fuliisan adduunka maba la soo istaajin mago ana hayla soo dagaalinina marka waxaa idin leeyahay inta kale waa iska kaftan kaftan u qaata congratulation garabkiina nahay waa idinku faraxsanahay xumaantiinana dhibaysay dagaalkiinana dhibayay hormuud baad noo ahaydeen waa idin fiirsanaynay marka waxaa idin leeyahay wanaagii shalay idinku naqaanay meeshiisii ka sii wada cudiskiinii macaanaa sidii noogu raaxeeya maxaa dhahaa dadkii u kala hiilinayay marka waxaa idin leeyahay dadkii u kala hiilinayay ee la kala safnaa ee dhahayaan la heshiisiin yaan lala hadlin aan daawane waxaa idin leeyahay warkiina waxa waaye caradiina la dhinta fahanteen caradiina la dhinta shal ayagaa walaala ahaa ayagaa garab siinaya ayagaa jirgaanka isla tumanaya maantana ayagaa darbaanada isla tumanaya intiina kalena waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa fadlan waa idaawataan subscribe-ka ii saara waxa arkaysa 70,000 ku daawatay dhowr yar oo subscribe cataataa kaasoo gaaray un maada riyaalo meeshu guduuda noo taabta anagu wanaagga unbaan faafinaa wax kale ma soo gelin dadkana waa ammaanaaye aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marbu hoo kayr ku soo hoodagaa haduu haddo ore marbu hoo reer ku wada aadarsaa saanisto ore noo hoon maqtato owlanaa yaa karoowe eno ma hanta difaaca cidnaaduu ma arodhan ma hanta diiha awlnaa Yeah, that nigga.